ciidamo ee ciidamada sida maxay ay ku dhisan yihiin qaabka ay u dhisan yihiin ayaan samayn doonaa oo maxay ahayd qofku inta sannadood uu maxay uu dowladda u shaqayn karo uu caskari noqon karo waan soo yarayn doonaa 15 sano wax ka badan inagu adergaysiin odayaalka gaboowega gaboobay oonaan dhaqaaqi karayn oonaan tallaabsan karaynin oo weli dareeskii sidaad arkaysiin uu sakariy xaar loogu horreeyay waan bedelayna waxa waxa weyaan qofku hadduuna ahayn waxa jira wax commission la yidhaahdo iyo noo commission la yidhaahdo waxa weyaan qofku haddii loo baahdo oo laga baahan kari laga maarmi waayo wuxuu noqonayaa officer buu noqonayaa oo waxayda class dirigeant kii kuwii sarsare qofku hadduu maskaxdiisu fiican tahay oo maxayday waxbarashadiisu fiican tahay oo hogaamintiisu ay fiican tahay qofka waa loo baahan yahay waa in la dallacsiiyo jeneraal noqdo jeneraalka ciidamada badda noqdo amiraal noqdo ka cirka noqdo ka dhulka noqdo laakiin caskari daayiman ma noqonaysid intaa qofka caskari ahayna xirfad siduu wax u barto marka dareeska laga dhigo sibiilka kusoo laamo xirfad uu ku shaqaysto weyaan ayaa la baraya qofkan oo u baranaya soo ma garanaysiin waxaan samayn doonaa iskuulka caruurtu waxaan la jaanqaadi doonaa adduunyada kale waxaan leenahay ardaydu ilama gradeka 12 ama balse dugsiga 12-aad ay gaadhaan iskuulka kama tagi karaan qasab iyo sanduulo waa inay ku joogaan iskuulka taana waan soo dhima dhigi doonaa waxaa kaloon samayn doonaa inaan dhisno ciidamada qalabka sida nana soo haweysan lanaga cabsoodo amba dowladdu ha weynaato sida ethiopia oo kale amba ha yaraato sida eritrea oo kale pmport waxa weyaan waxaan dhisaynaa ciidamo ku filan dowladdu amba ha weynaato amba ha yaraato waddanka ka difaaci karta cid kastaba oo tababar heer sare leh hub casri ah wata aqoon maxay ahayd fiican leh taag iyo tayaba leh ayaan dhisi doonaa waxaa kaloo samayn doonaa waddan hadduu bilaa dhaqaale yahay maxay ahayd waxba kama soconeen waan soo dhisaynaa dhaqaalaha waddanka warshadaan abuuraynaa korontaan abuuraynaa maxay ahayd biyahan macaaneynaa baddan macaaneynaynaa waxaasoo dhan dhaqaale u baahan tahay dhaqaalihii waddanka waa inaan soo dhisnaa maxaan kaloo samaynaynaa waddan hadduu dadku waxbarasho lahayn wax u soconaya ma leh xagga waxbarashada waxaan geynaynaa maxayda darajada koowaad ayaan ka dhigaynaa xagga waxbarashada dadku hadday caafimaad qabin waddanku wax maxayday waxba kama soconayaan caafimaadka dadka tayadiisa waxaan ka dhigaynaa number one marka bajetyada ugu waaweyn waxay ku bixi doonaan inkastoo wax kasaba muhiim tahay maxay kobcinta dhaqaalaha xagga wax soo saarka si dhaqaaleynu uu maxaymaxay waddankeenu iskugu filaado maxayda waxbarashada caafimaadka maxay ahayd xagga difaaca maxay ahayd xagga maxayday kobcinta dhallinyarada horumarinta haweenka wax kastaba soo ma garanaysiin laakiin waxaana jiri doonin in waddankeena lagu marmo waan bedeli doonaa magaca waan ka bedeli doonaa madax referendum baan qaban doonaa referendumkaas oo ah magacii waddanka loo saari lahaa maskawaka magacan waddanku hadda ku socdo cid kastaba iska sheeganayso ma dhici karayso waddankani waddan kastaba waxaa lagu magacaabaa dadka meesha ku nool baa lagu magacaabaa dadka meesha ku nool ayaa magaca ayaa waddan kastaba lagu magacaabaa soo ma garanaysiin marka maadaama majoritygii aan nahay annaku haddaan nahay dad soomaaliya oo qabiilka ciisaa la yidhahda aan nahay oo majoritygii aan nahay oo meeshan annagana noogu yimiday waan ogaanayaa dad badan baa haddaa ka cadhoon doono waxaan odhan doono waan ogahay laakiin pe emporte ils se sont de minorité donc je m'en fiche de eux waxa weyaan aniga hadday de raalli ka yihiin hadday raalli ka hayn aniga waxweyaan wax iga galay male anigu hadafkayga iyo siyaasadeedaan ka hadlayaa waxaan samayn doonaa referendumkaas ayaan qaban doonaa in waddankan magac loo yeelo midda kale in waddankan calan loo yeelo calanku waxa weyaan saddex calaamadood waa inuu yeesho calanku saddexda calaamadood weyn saddexda calaamadood calanku markuu saddex calaamadood yeesho iyuu calan noqdaa imaga calan baan samaynay saddex calaamadood iyo in ka badanba leh waan soo bandhigi doonaa calankaas inaan bedilo calankan hadda meesha taagan ee qabiilku ay leeyihiin waan bedilaynaa calan oo dadku leeyihiin oo una qabiil lahayn oo dadka oo dhan meesha degani ay ka dhex moodaan ayaan soo dhigaynaa oo kaan imanka haynaa allahuma salli calaa maxamed markaas anagu siyaasadeeda saasay u sharaxan tahay ujeedadeedu sidaasay u sharaxan tahay imaga dad xisbiyaal isku sheega baa jiro
وعلى وحي أي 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 حزب كويين يوحي أسعدان يادو فكو وحوية يوجدو دو وحوية يسياسي دو وحوية أنا صوبر ديكي كرين الكامر مرقا مع الحزب كوطا هذا صوبر ديكي كريني وحاك كودا غبي دونتي سيدا وضنك أمام مولي دونتي وحاي سياسي دادو تهي وحاي بريروتي بريروتي قاق ويهي أنا صوبر ديكي كرين وقال لهم كورسك إيقا بنايين قيلة دوفارو أن فوفريست آنقوني waxay wax shacoonay ma wax surta galana ma dadku wax weyn waa inaad u sheegtid bal hadafkaaga iyo leeyse amadaada iyo ujeedadaada iyo fikradaada waa inaad soo bandhigtid dadka sidana anagu soo bandhigayno kale miyeenay waa inaad soo bandhigtid bar asad radad wadankani dib dambe loogu marmi maayo dad sida aadan abdii oo kale oran maayaan ciisu majority minority bay ku yihiin jibuuti oran maayo gabadha yarere shisheeye cusbayaan kuna oran maayaan jibuuti maba degan ba ciiso oran maayaan mana dhici doonto qof cadaweena inuu ku dhex noolaado jibuuti oo cadaw ku lidi ku jiritaanka umada ciiso inuu jibuuti ku dhex noolaado ma dhici doonto ma dhacaysade isla markaaba qofka waan ka talxiilaynaa wadanka waan ka talxiilaynaa waan ka masaafurinaynaa ay qofka duu ciisa ogolayn وان كم مسافرين لنا وضعك وضعك عيسى عليه وان كم مسافرين لنا that's it game is over هذا أنا رأي لك أيه ده كم وضعك عليه يه وضعك بار جالس كصعو مش على كلا جعشة تك سلام عليكم طبعا انت هذا سوما وانت الحيلة لنا ساس أنا كود رقم دونا وعكلون سمين دونا مركان سكون نمانو لبي طبعا كوده عيسى شركة عن قبرنا شير سياسة قبرنا iyo ogaaskiiba u yeerno waxaan sameyn doonaa wax la yiraahdo constitution wax la yiraahdo constitution maxay garantay waxay garantay waa habdhaqanka iyo xeerka wadanku lagu hoggaaminayo ana waxaan aaminsanahay wadanka umada ciiso inay u siman yihiin inay ulya diirka yihiin inay xaq mid wada leeyihiin inay xuquuq mid wada leeyihiin inay dad walaalaha yihiin inay wax mid wada yihiin nooma kala duuna nooma kala socona ciiso anaka waa isku qey wala mid gabigooguba qof kasta amba wiil ha noqdo amba gabar ha noqdo reerku doona iyo jifadu doonaba ha ka soo jeedo wuxuu xaq u leeyahay haduu aqli ku filan leeyahay oo hadafkiisu fiican yahay oo qoon u leeyahay oo wax maamuli karayo inuu wadanka maamulo oo hoggaanka qabto soo ma garanaysiin marka siyaabihii kale ta qofku imisa sanood buu hayn karayaa xukunka hayn karayaa maxay ahayday imisa goor buu kusoo laabmi karayaa waxaasoo dhan waxay u baahan tahay constitution in lasoo dhiso amba sanood amba afar sanoodood looga dhigo amba sideed sanoodood looga dhigo amba laba maandaay oo mishan sanoodood looga dhigo amba looga badiyo waxay ku xidhan tahay waxay dadku ka heshiiyaan waxay dadku heshiiyaan 12-kooda ay ku heshiiyaan iyo ogaas ku heshiiyaan soo ma garanaysiin haddii la yidhaahdo warmayne aan isweydaarsano oo qabiilkiiba amba jufadiiba waxaan ka leeyahay waa lixdii oday ee ilma ciisaya reer kastoo ciisiiba maadaaga ha qabto laba sano maxay ahayday ha noqdo laba sano hayo amba afar sano hayo amba toban sano hayo wixii lagu heshiiyo haddii la yidhaahdo duurto ha noqoto hami aad duurto ama sida raggani ma jarteen oo kale wada aragteen waxay ka kooban yihiin waa afar qabiil weeyaan waa ciise maxamuud cumar maxamuud cismaan maxamuud iyo waxaan u malaynayaa cali cali maxamuud waan malaynayaa marka waxaweyn midkiiba wuxuu qabtaa imag deeni wakiilaha waan bedelayaayo doorasha maxaa ahayd ay lagu kacayaayo waa kuwi lahaa اسماعيل موسى موسى مريا قرن ماي هذا واحد عيسو كيشيان واحد عيسو كيشيان اوغاس كنا وكر رالي هاي اوغاس كو انسحيو واي هذا الكو قدام بي اوغاس كاس كالي او انسحيو ايام كودق مينا سو مقر نسين مركا انك هدف كيغو واكا هدف كيغو واكا لكن حسبية رير روحنو قبيلون يرير روحن ايو جفوين يرير روحن ايو waxay wax soconaya maaha iyo kala qayb kala oo lagu kala qaybiyay ciisa waxay wax soconaya maaha inaan leenahay anagu soo ma garanaysid ciisa meel mida looga talin doonaa
soo garaysiin taasi ay noqon doontaa anaga hadafkayagu soo garaysiin cidii aanan raalli ka ahayn waxa weeye isagay u taala qofkii dabaqoodhi noqda ee ciisaha ka mida ee kasoo horjeesta badbaadinta ummadda ciisaha waxa weeyaan qofkaas sharci baan la tigsanayna soo ma garanaysiin oo xeer ciisaan la tigsanayna soo ma garanaysiin laakiin xisbiyaleero beenbeena oo jufo kastoo ciisiiba xisbi baan yeelanaya ay tiraahdo warwacayo wax lanagu kala qaybinaya un oo wax lanagu kala dilaya un oo waxa difisiyongeena weeyaan oo jufoba meel kasoo caytantay jufada kala caydo sidaan mad arkayn baraha bulshada dadka isku dayaan warwacay wax soconaya waxa la wixii isku diraala ah ee doonaya dadkeena inuu kala dilo oo doonaya inuu isku diro sharci baa jira adduunyada oo dhanba maxay ahayd ay yaalla oo la yidhaahdo maxay ahayd been abuur sharcigaan la maraynaa isagana sharcigaan la maraynaa ay sharciga ayaan la maraynaa qofkii reer ciisa caaya sharcigaan la maraynaa qofkii doona inuu reer ciisa isku diro sharcigaan la maraynaa marka waxa weeyaan imika waa dhawayta waad ogeydeen magaalada muqdisho waxaa ka dhacay markii waxaa jiray nin baa jiray gabadhigii uu qabay oo lix caruura lahayd oo hore u sii lahayd gubay oo dilay marka waa kii qoladii ninku ka dhashay ay isku dayeen inay sameeyaan maxay ahayd midabka toor amba dacaayado amba maxay ahayd kala qaybinta bulshada soomaaliyeed ay ku kaceen sharci baa laga maray waa kii dowladdu ay tiri dadka waxaas baraha bulshada ka baafinaya waan soo qabanaynaa oo waan xirxireynaa soo garaysiin qofkii anshaxxumo ku dhaqma baraha bulshada anshaxxumo ku dhaqma maxayda dadkeena inuu ceebeeya rabo waan soo qabanaynaa maxkamadaan keenaynaa saas iyo maxayda asluub iyo suubanaan aan ugu dhaqmaynaa anaku waxyaabaha mukhaadaraadka iyo maxayda alkoolka ee dhallinyaradeena baabiinaya burburinaya sharaftooda dilaya dadka maxayda jirhkooga ka ganacsado oo kale waxaas waan mamnuucaynaa ma dhici doonto in hablo yaryar ay jirhkooga ka ganacsadaan oo ay sharafteena dilaan oo maxay ahayd ay darqyada istaagaan oo niman shisheeye iyo meelaha maxay ahayd ay ku jijiitaan waxay wax dhacaya maaha waan la dagaalamaynaa soo garanaysiin marka annaga waa kaa siyaasadda aan ku dhaqmi doono xisbiga ummadda ciisa haddii annaku aan nahay haddaad nagu taageeraysiin hadafkayga waa kaa waxa weeyaan iyo siyaasadeedu waa taa way qayaxan tahay way caddahay waxba ma qarqarinayno waxba xagga dambe ma dhiganayno lamana xishoonayno lamana cabsoonayno soo ma garan mara waxaan rajaynayaa dadka ciisuhu inay nagu taageerayaan annaga hadafkayga waana diyaar maalintaan fursad u helo inaan madax xukuma helo doorasho madax bannaan ay dhacdo diyaar weeyaan xisbigaygu diyaar waa diyaar weeyaan marka ummadda ciisa waxaan codsanaynaa inaydna ogaatiin annagu xaggan ka soconno iyo xaggan ku soconno iyo waxaan nahay iyo hadafkayaga iyo siyaasadayada iyo ujeedadayada iyo habdhaqankayaga inaad ogaatiin walaalayaal oo anaad nagu taageertiinna waa naga codsanayaa tii kale wuxuu ku bilaamabay ahayd annagu siyaasadda aan ka leenahay dhulka ummadda ciisa annagu waxa weeyaan sida taliska taagta yar qabiiliga ah goonogoosadka ee muuse handaraab oo kale ay ku fikirayaan inay dhul ciise ii iibiyaan waxa weeyaan ma dhacayso waxa weyaan annaga xuduudka iyaga waa naqaanaa magaalada birbira ayaan xuduud la leenahay ballanti ilaahay baan inigu qaadayaa haddii talada aan qabanno isla marka aan talada qabanaba hawsha ugu horeysa aan galayno waxaa ka mida sidaan u xasilin lahayn gacanteena ugu soo celin lahayn siyaasad ahaan kama dhigna calankeenaan ka taageynaa oo calanka jabuuti baan ka taageynaa maa anagu waan oomansannahay waanan ogolahay dowladda federaalka ah ee soomaaliya laakiin waxaan ku soo celin doonaa maamulka gobolka guban markaan de xukunka qabanno haddii eeba yidhaahdo haddii ay de dowladda soomaaliya siiba jirtaba waxaan ku soo celin doonaa oon hoos keeni doonaa maamulka gobolka guban dowladda federaalka ah ee soomaaliya dadka meesha degaankuna iyaka ayaa ayahooga ka tashan doona laakiin anagu dul ahaan baan ka ilaalinaynaa
dulahaan ayaan ka ilaalinaynaa oo waxaan ka difaaci doonaa inay soo haweystaan amba damac uu soo galo dad kale oo aanan ciise ahaynin dhulka ummadda ciise. Taana waa ta ugu horeysa tallaabada ugu horeysa ee aan qaadi doono. Maad fahantiin? Waa ka hadda annaga siyaasadeedu. Annaga siyaasadeedu waa ka walaalay. Dee qof kasta oo ciise oo damiirku ku jirana waxaan u malaynayaa inuu maxay ahayd ula jileeci doono oo uga qalco maxay ahayd ay cajibinayso hadafkeeya iyo siyaasadeedu naguna taageeri doono. Wakaa ilmaada rayaal intaasaan deenni leahay walaalayaal. Maanta waa maalin sabti ah alxamdulilaah, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waan iska cumaadaysanaynaa, waan iska baashaalaynaa, waan iska maxay barakaysannahay. Annaga hadafkaygu wakaa waan isii daynayaa aad iyo aad dad maadsantiin, laakiin ha mogaanina hadafkayga iyo siyaasadeedu waxay tahay dad baa u haysta inay waxaan wax weyn yihiin oona la qaban karin oo iska hadal un ay tahay. Waxaan inigu sheegayaa oo inigu dhaaranayaa inayna iska hadal ahayn, inay iska hawaawi ayna ahayn, in ay naga tahay dhab. Waxaase aan ku hadlayno waa naga dhab, waana naga runguyaa. Kursina kuma doonayno. Kursiga uun ku gaadho marka dambena wixii aad sheegtay oo dhan been bay noqon doontaa, iyay qaar odhan doonaan. War waxaan ileenaa dhegaysta, war annagu kursi uma socono. Annaga hadafkeeda ugu weyni ee muhiimkii ma ahayn kursi inaan ku fadhiisano. Annaga kursigu xalla wuxuu nagu soo wax kaliya hadda faa'iidada kaliya kursigu leeyahay waxa weeye inaan danaha ummadda ciisaha ugu dadaalo oon ku badbaadino intuu waqtigeeda yahay. Xeerka iyo sharcigana annagu kama guudboodayno, waanu hoggaansannahay. Oo kuwa ugu horreeya ee soo dhisaya xeerka iyo sharciga lagu kala iyo kala dambaynta ee lagu soconaya ayaan hormood ka nahay. Oo hadafkayga waa siyaasadayada. Waxaan kaliyan doonaynaa inaan dad jira oo nool oo meel degan oo la yaqaano adduunyada oo dhan taqaano oo calan leh oo haybad leh oo hibe leh oo cidiba ay soo haweysan aan noqono ayaan doonaynaa. Oo dowlad saxa leh oo institution kasta iyo hay'ad kasta wax kastaba ay u dhan yihiin oo hubkeyga samaysan karta oo wax alla wax ay u baahan karto samaysan karta oo dharkeyga samaysan karta oo baabuuradeeda samaysan karta oo maraakiibteeda samaysan karta oo baaskiiladeeda samaysan karta oo wax alla wixii la samayn kareeba ee dhukeedna aan ka heli karaynaba aan wax ka qabsan karayno. Soo maa walaalintaaba nagaga tagayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.